الو الو السلام عليكم. وعليكم السلام شيخ قاسم شيخ صالح استوديو اس ام سي كسو دوو على سؤال باصارن دلكي سوماليا دغال كان ايران هدو قرحنا حاجدو وها دهدا ولو كلا سكون دونا سوماليا وينو وكلا ترتنتي اجنبي حسن شيخ محمودنا كان يوحو سو سمي هدا وخي بنانك يمادين حتى ورباهينتا عالمكا قرحسيبا وخي فشل بين نقدين بدي وو ديبي سوماليا وو كلا ديري اسقو بيلا ربا انو قبصد اديغا ما خا كو دريسا aan aadano aan waa ku salaamaya aan telefoon ku yar u dhow adoo raali ah xogaa codkaaga waa ka fogtahay baad moodaa telefoonka aad iyo aad aan aadano runtii umada Soomaaliyeedna waan salaamaya meel walba ay joogan waxaan leeyahay Eid Mubarak aan runtii aan ereyo waxa jirta oo halqabsi ahaa aad dhii jirtay een siyaasada Soomaaliya ee saqbaynaysa geeska Afrika ee saqbadu Soomaalidu waxa laga yaabaa ereygaas een inaysan fahmin sarasabayn way sarasabaynaysa ha ereyga waxa weeyaan waxa laga keenay biyaha haday wax qaadaan biyaha haday qashan qaadaan kid qaadaan ama qof qaadaan qofka biyaha ay wataan ayaa la yiraahdaa uu saqsaqbeynaya oo biyaha wada asiga isma wado waa wax asiga aan iswadin la wado ayaa la yiraahdaa marka waa run siyaasada Soomaaliya way saqsaqbeynaysa ama waa mid la wad wado Imaaraad iyo Saudi iyo Ismaaciil Umar Geele iyo Mareykan iyo Ingiriis horta wad wada waxaan aniga haba yaraatay aan wadno oo dawlad Soomaaliye lagu tashto ma jirto ku cadeynaya madaxweynaha qaab dhaqameedkiisa oo ah wasiir arrimaha dibadda la'aantii iyo wuxuu ku dhaqmayay iyo 120kii heshiisyo uu soo galay cid ay la ogeyd malee walaa baarlamaan uusan keenin wax meel maraya wax meesha jooga meesha loo socdo kulli wax la ogeyay ma taasina ninka la yiraahdo Jawaari ayaa Soomaalida markuu fiiriyay uu ogaaday ninka la yiraahdo Jawaari hal kelimo laga haya professor Jawaari wuxuu yiri ninkan meeshu ka iimaan uusan aqoon meel uu u socdo ma yaqaan horta waa inaad ogaataa halkeed ka timid markaas aan leedahay aniga nabadan u socdaa olaadkay oo uma eka Soomaali dad nabad ka olaad ka yimid oo nabad u socdo waayo tan hadda colaada la horka ayaa oo maxay ahayd bulleen colaadinaya oo wasiir arrimaha gudaha loo magacaabay soo u qaso ninka la yiraahdo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo kale hadda ku tala gal way oo bulleen aradeeda kor looga qaadaya waa tuu asiga hadda abuuraya ciidan waa tii la leeyahay maxay ahayd ka horada iska rida dani marka macneeda waxa weeyaan meesha loo socda lama yaqaan ilaa meeshi laga yimid ayaa dhagaha la istiraya in colaad laga yimid waddankan dib ka yimid dowlad la'aan ka yimid waa la iska indhatiraya marka meesha loo socdana lama yaqaan waana loo jeedaa runtii arinta huru Kenyatta fishiliyay arintan asalkeeda xasan ay ka socotaa xasan wuxuu rabaaday Soomaaliya inuu kala jaro laba qayb ka dhigo kun federaala koonfurtana asiga qabsado asiga iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Umar Geele qabsadaan koonfurta digli mirfada lagu darsado waqooyigana hadda soo heshiiyey la yiraahdo dabadeena nooc walba han noqdaane ayagana waqooyi ay noqdaan tii way fishilantay oo waxaa fishiliyay dani oo waa tii laascaano laga soo jaray waa tii dagaal Soomaaliland la geliyay ilaan waqooyiga hadii la yiraahdana haggo aan had waxa ugu tun weyn Soomaaliland baa ugu tun weyn ayay uunba wixii qabsan lahayd oo maamulkaas yar Buurleen Soomaali sheegana waa lagu soo duuli karay tiina hadda waa fashilantay oo waxa fashiliyay hooleya fashiliyay waxa fashiliyay maxay ahayd ninka la yiraahdo daara cali Soomaa fashiliyay waxa fashiliyay taliyaha sidoonka qaranka hadda sheeganaya Sanbalool saafishiliyay oo wadanka wuxuu yiri irraad guuleysta irraad talinaya qaaro talin maayo
وأري إسكعد عدبو تليع نبسوجي ده هذا اللهم جعاب السنبلوش ورعدبو كله وسر ألغوت هشتي لكن عن قرين كرين إلى ويو وحو دولة ونقوم وهي سر ما قرين كرو دولة نمرو وسر هوية وحو دولة كان نقوم وهي عاو وحو لغسو شاكستو سوى عدي وحو لفديا سوشال ميديا لفديا دارود وحمن نقوم دانا سقاشن يكودي أنا قولي سني ودن كان دارود دنبكة تلين مايو حد ساس دولة نمو معها ودن كما عديك كليقا بأسكالي ودن كان فور بونتي فايفا الولايا الوير نكتاد و اكتاي سيدي بدو دي كارتارو تالي سردونك قرنكا ودن كان دارو دمب كتالين مايو سيدي دي كارتار حد وحا ليابلي قولا وسيرة إيري ميل مريان سنبلوش إنو سردونك قرنكا نقضو نين اريه كدعي واريه واوين ودن كالغو كالتاقة يوي نين اريه يري ayaa la taliya sirdoonka qaranku noqonaya saw ku noqonay waaba ninka waa la ogeeyay wuxuu yahay qarannimo kuma jirto qabyaalada ku buuxda ma salaadkii tagay asiga isku mid waa horaba u sheegay ninkaas loo magacaabay marka dalka kaas oo kale ayaa waxa la rabay inay iska qabtaan ay yiraahdaan waraana kala jarinaga siyaasad sax ah ma aha oo wadanka lagu gaamin kara ma marka runtii waxaa fishilmay marka aan raba Soomaalida inaan tuso siyaasadda saqbaynaysa geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya waxa weeyaan ereygii ka markuu fishilmay waxa loo dagaalamayaan oo daaroodka iyo wiya dagaalka ka dhahay waxa weeyaan 124 milyan ee Itoobiyaanka ganacsi inay geystaan nin walba dekad uu furto dekadaas Itoobiyaanka ku soo xirmaan dulay maray oo waxay dhisatay degada garac madaxweyne xasan waa loo yeeri waxa la yiraahday degadaaran diyaarsanay geeska afrikaan u diyaarsanay aniga suuq weyn afrikaanka ma problem ba east africa la sheegayo xuduudaha la fargelinayo wax loo tartamayna waa etiopiankaas degadaan walaalow saxiix wadadana fur wuxuu waan balan qaaday wadada lacagta lagu dhisay etiopia iyo garac waa diyaar buu yiri haddaba ahdi ya balan madaxweynayaha haddaba aan sheer halayga siimu miri ma aqaan wuxuu u diiday hal mar buu iska soo jaray degada hala dhiso degada hobi hala dhiso degdeg ku dhisa waa tuu degdeg lagu dhisa oo waliba dhabar cad u leeyahay waxa lagu yeerin maana ogeyn sheerkan ma fahmin karo sida loo galo sheer baa la galayaan maqlay dhabacad baa fishiliyay u yir war sheekadan sax ma degada dhiseysan aan dhisi weyne qaabka ilaan imaaraadi waxba laga soo guray iyo xasan wuxuu dibadda ku soo ururiyay ayaa meesha la galiyay si danay loola tartamo la yiraado dekadan garacad ee waan xayirayna hobyaan ku xayirayna oo etiopiyaanka loo tartamay aniga maxaa naga reebay sax ma aha tiiba waxay dhashay maanta marka in east africa suuqaan xurriyadda soomaaliya xasan halkan kaga beeray oo dareena halkaan uu rabay inuu u furto dekad oo hawiya ahaan hobiya la furo ayaa waxa dhalisay arintii inay fishilanto hadda waliba fishil labaadaba jira maanta abiy axmed waa lagu daray suuqa east africa saadigaba sheegtay inuu ku biiro sababtu waxa weeyaan kenyatiga fahmay marka kenyatiga suuqa weyn faa'iido ugu dhowaa etiopia labiy axmed shacab weysta oo ganacsi u baahan oo in wax la gaarsii u baahan dharka u baahan cuntada u baahan ku tartama sheekay China iyo Mareykan iyo Ingiriis intaba sir dawladeed bay sirtii dawladeed Soomaali markay soo gaartay hadda waxaa loola aaday ninka la yiraahdo in Ismaaciil Umar geelo oo dekadiis Itoobiya inay u furnaato u rabo Ismaaciil wuxuu yiri in dekada kala la furo iska dhaafe muusow adiga noolow dadaj la saxiix abiy axmed u tago soo saxiixo xasan warkiis iska dhaafe daaroodkan wax kale kulama dagaalama karnee muuse adiga furo dekad hadda muuse waa tuu fishilmay had fishil weeye ayaana waa fishilan marka abiy axmed wuxuu ogaaday soomaalidu in maskaxdeeda aysan shaqeynayn aysan weyn aysan waxba isku ogolayn huura kenyata hadda kaarta de oo wuxuu saxiixay
مرادي إيست أفريكا آد قشو سوق حريادة ليراد أفريكا دا أو كان دعيا حدود مجرت حدود واح ليراد مجرت كيا صوماليا حدودات وكفرين معنى قناعس السياسة دا وكفرين مرادي لغير حدودات دا ونقمع أن ننكسر فيزا كسو قلي كرا هذا ننكسر وكبه كرا قناعس دا كسر دكداد واح وكسر دكسن كرا أصبح وطا شرعي إيست أمريكا أنشور كما قادي كرتد أنشور تجاو حالك قادي أنهو قانكي وين إيست أمريكا قادي أنشور قاب باجرة مركة أولا قادي نادوي ميس وحا كبحي هنقرقي وين أو حسن كحرنا تبدي أو لارجي قادي لباطني أفرطة لارجي أي أهي إسماعيل عمر قالي قنطل وطي ووحنا لغربي يا موسى بيحيى الله بالارج ورتاي تبير أو وكلو قرابة إثيوبيا يا دنيا لب مليون لارج ورتاي أسينا تبوين أو مرة عرب الديار صدي واحد دم بعفكس الله سحر يا مر تبوين كاس وين أو سو معلو كل الله ميسي إلى أنواع ومن طلب كل شيء فات كل شيء وحكمة عربية ninki wax walba raadiya wax walba ma gaarayo way kulumaya xasan wuxuu doonay sheekh maxmuud wax walba inuu asaga helo wax walba ir samare wax walba ir samare hada wax walba way waayeen ir samare maanta lili tar wa aragtay sheekh sharif sheekh ahmed shirku ku qabtay nairobi waa ganacsatadi shirka hada la qabtay nairobi ganacsatada midlooda qabtay waxa la yiri niyo معايا إذا حسن وحو روبرت واواي سياسة دسقاب كان أبدل لهينا لغال ربا فرماجنا نومرون أو صاحب الله فرماجنا ميشا دا سوونا كالدادنا تركين وحو لغسر تشتالي هذا لما لكن حسن إنو ضدك اللاذي أو معايا لا هؤلاء ولا هؤلاء كل عضي أو بحشو أو ملحن أي مريسو oo nimankii ogaadeen meesh way ku jiraan oo Itoobiya u shaqeynayaan ayaga waxa cadaatay ogaa in Itoobiya u shaqeeyaan isdhiibeen jabaadii orama la dhaahay ama ogaadeen in isdhiibtay markii ku xigeenay maaliyadda haystaan Soomaaliya ku soo wajahay in ayuuna waatan hadda een kismaayo xoo ku haystaan ogaadeenya een maxay ahayd wadanka naftiisa raisul wasaara xoo ku haysto oo 4.5 ka meesha ka saaray oo dadaalkii Soomaalida ka dhaxay meesha ka saaray isku dir Soomaalida ka shaqeynayo oo Puntland eriyay oo wasiirka arrimaha gudaha ee Nimal Jamal Jaadiraado meel ay ku tirsan yihiin ee meel ay ka imaadeen lama yaqaan waa nimal la yiraado Arajan ani waxaan u fahmay Arajan waxaan u fahmay nimanka la yiraado oo sheydaanka caabuda oo adduunka aniga ka arayna taa wadagaalama wax walba oo la yiraado wax magac bay leeyin baaso ilbay calaamadooda ta lama arko gaamiyashooda een magac bay leeyihiin oo qofkay rabay madaxweyne ka dhigaan qofkay rabaan fanaan weynay ka dhigaan fanaankii caaba ay magacaaban adduunka dhan ba aqoonsada een maxay ahayd Michael Jackson ba kamid ahaa aakhirki way dileen niman noocaas ah jira oo qofkii maanta iga taageeraan adduunko dhan iska taageera lacag iyo adduunyo wataan madaxweynihii ay rabaan soo saara nimankaas horta Jabal Jaankaan la sheegay ama Arajan inay yihiin shaki igaga ma jiro abooday adeegsadaan qaabkay wax u fardaamiyaan marka daray horta kuwaas uu ka taqlo uu ogaaleen ayagu uu ogaa daray uu iska soo iri hadda dhanka xasan ay ka soo galayaan Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dhanka xasan marka حسن يا أوديبي نينكا ليرا حمزة حمزة وضاشة كذا حمزة وحنقنية الذي يتفرق بين الصوماليين كالجين الصومالية وحمزة نينكا لو أديكسد النوكلير كلو أديكسد الصومالية أما الدارو أما هوية أما الرحوين وحمزة وارون مجالد المقدش إلا النبضي لكن نبضي أنت النوع عنا نبضي صح معنا إلى المجال هذا مقدشو مع صوماليا مع تلعب الله قادي وايي مع معركة أفجول الله حرين وايي مع معركة قريول الله حرين وايي مع معركة أو
ان maxay baydhabo loo xureen waayay maxaa kismaay loo xureen waayay ila wasaari hore waxaan ognahay xasan ala qeyre hatta ahlus sunna la dagaalam si dawlad aarad dulkiisa mar walba dawladda imaato fiiri gaar ahaan xasan maxaa abdullahi farmaaj waxaa lagu eedeeyaa labadii maamul ee dowladnimada hadda ay ka baaqsan weysay hore ugu socon weysay waa laba maamul daarood waa dani waa axmed madoobe isla maanta haddana today in hawiye dhulkiisana la xureeyo oo shabaab laga xureeyo daaroodka dhulka haysta oo axmed madoobe ka taliyana la diido waa maxay marka macnaheeda waxa weeyaan lugooyada daarooda wada soomaaliya lugooyadeeda daarood gaar ahaan ogaadeenaa wada waa in la fahmaa horta taas ogaadeen sida etoobiya uu soo duulay meela saraab uu soo duulay abyey axmed ugu soo duulay dhulka soomaaliyeed sabanka oo bare aadan kenya ugu soo duulay ayay soomaaliya xamse ugu soo duulay taa baa naga maqan anugu waxaan aan leenahay waxaa ista ogaadeen ima jeertan ogaadeen fikraddu hayso fikrad soomaalinimada lagu kala tegayo wey sideedana ogaadeen reerka la yiraahdo oo hadda east africa waxaanoo dhan oo deriska lagu biiriyey oo inay soo go-aan aysan rabin shanta soomaaliya kuwa maqan waa ayaga kenyana waa ayaga etoobiyana waa ayaga waxa soo etoobiya soo aasaasaya oo in sabanka loola dagaalamana waa ayaga waayo qalbi dhagax hadda waxaa la sheegaa sir baan maqlaayay leedahay qalbi dhagax ayaa burburiyey dowladdii maxaa cabdullaahi farmaajo waa loogu talagalay waa weerar etoobiyaana qalbi dhagax hal qof buu ahaa qaladaa lagu sheegay sida dowlad dhan soomaaliya loo burburinaya ilaa haddayna daba joogaan ay leeyihiin maxay ahayd mareexaan talin maayo waa tan hadda garbaari lagu gumaysanayo macnaheeda waxa weeyaan mareexaanku waa wadani waa ninka keliya daaroon aan qoraynin waa ninka keliya hawiye aan qorayn waa ninka keliya aaminsan soomaalinimada waa mareexaan haddii dowlad xaggeeda raxweyn ilan weli lama arag raxweyn weli ma talin laakiin mareexaan wuu taliyey waana lasoo arkay taladiisa waxay u badan tahay wadaninimo maxamed siyaad baraa lasoo arkay maxamed cabdullaahi farmaaja lasoo arkay wixii mari ahaan ahaa hadafko nimankii ayaga soomaaliyeeyey ogaadeen soomaalinimada waa laga saaray maxamed siyaad baraa soomaaliyeeyey maantana liday ku yihiin maanta today cadowga koobaad waxay u arkaan inuu mareexaan yahay mareexaanan soomaali ka dhigay ogaadeen asoo laga saaray qaaradda marka wax yaable baa socda aadanow siyaasad xun baa socota wa amaa iiraan nin baa ka hadlay in iiraan siyaasadeedii markii uu arkay xasan sheekh maxamuud imaaraan uu ka go-ay la rabay in la lalaadiyo in la lalaadiya sheekh qaasim ugu dambayntii su-aalaan ku weydiinaa iiraan hadda ma arkaysay dagaal haddii uu arxo meeshaas israa'iil iyada reer galbeedka meeshaasay diiradda saari doonaan ma moodaa marka annaga soomaali haddaan nahay arrinteenna macnihii in aan adduunyada ama codkeena aanu maqli doonin adduunka xagga uu ku mashquuli doono kadibna de ma arkaysee macnihii waddamadan deriska ah oo hadda macnihi annaga qabiil ahaan aan isugu duulayno qolaba inay u tartanto hadhowdiina qolaba ay soo dhoweysato soomaaliyadii meeshaas ay ku kala tagto iyadoo qariiradda xasan sheekh maxamuud iyo geele ay u degsantaha ay tahay soomaaliya in saddex loo qaybiyo qayb ma arkaysee macnihii isaaq uu hogaamiyo madax bannaani iyo waxay sheegataba iyo qayb puntland xagga lagu owdo iyo koonfur soomaaliya oo hawiye keliya ay ka taliyaan ilaa iyo ma arkaysa salka etoobiya iyo kenya aadana waa runtaa oo hadda baraaba hataa dagaal ka socda waa aragtay koonfur galbeed iyo nimankii hawiye caasimadii baraaba ay isku haystaan hawiye uu leeyay anaa ka talinaya caasimada koonfur galbeed xoogaana kaga talinaya nimankii geesiyaashii koonfur galbeedna ay diidan yihiin cid kale reer kale caasimadeena kama talinayso waa tan xabadaha laysku qaato habeen iyo maalin waa run waa go-aan ninkiina ilaahaba fashiliyey xasan jaamic ilaaha fashiliyey dhibaatada ku hayay koonfurta ilaahay wuu ka saaray
إذا ما ذي سنة هذا قصلا يكمد أها إكران تهليل إن أيق الدلين أي كردين الجعل لا فشلي وفشل من الله لو علي رح ألقف أساء الشيغة لبقف أيق الشيغة حلقف لإله الشيغة إن إكران حسن جامع الدلي إذا ما ذي حسن جامعه مريان موريان إني أحيان ذاتك الدلاء وعدا مركي آذين قبل ما دحنا أي فشل من ila waxa la yiri gabadada dhexe ma ma laga haya oo ninka axmed madoob loo sheegay maruu gabadada dhex joogay waxaana labaad in jir oo mudu ku nool ilaahay aybtiisa ma qariyo ma ma la yaab leh wey labaad in jir oo mudu ku nool ilaahay aybtiisa ma qariyo macna xasan jaamiir wuxuu la tagay mudug aybtu ku haya comfort af gooye qofku rabo dilay eel qalow ku rida qofku rabo u dilay الجعل كردا أسيجا إيو قصلا يكون تركتك إسكول الجيران إذا ماذا فيري إذا ماذا مركز لطوبرو وحال طوبرا جبوتي وحال ديبا سيدا عدا ورئيس كجرة جبوتي سيدا عبدالله يصوت طوبرتا وحال ديبا يسال اللي هي حسن جامعي حسن جامعي حسن وحوصو بدلا يا مقدشو مقدشو مركز إمادان قصلا يكون شغيسناي قصلا يدور مرود الدلال اللي وحال سيدا الغلو بس يكون ذاين الجعل حد إكران وحابل الله ياي أيضا بقير طيب وحابل الله ياي الكاس الورس شيخ قاسم عيدا مضي جوغي هوي أقاسي براوي ماركا يسير دقالك مركو دعاي كدب أرطا دقالك انتو صندحين ما أيا جوغي وحو أد أولاد دردار ميبا ليري حمر إساقو أسعود عيدا مضا أنقو وانكور هينا ماشا الله هذا النبي وحكوير إن ما يو أنت أن مكانه هاي حالات ما في عناه وحبرك دقائق الهين اللي هدو ياها سمايننا نكي وأوصاب هاي ثنا بعد هذا الشلي طالع مركي دقائق الكفود اللي إسقليه مركي سعي إذا ما دي ماشي جوجي أبجال يمر الصدق يحوار اللي وحي ماشي كجرا وحي دهن ديجي الإمريفلو مركي سعي جدا إسكسر عليه وإذا بدرنت هاي قرينا يقوى رطي أنك عيدا دولة ديدا هاي أنك كلي أمان نقلية أوكي سببتا كانتاي إن أي ماركي سي كلاسيتان وحلالي هاي لفتا قرين ماشي وحو كان عيدا مو حتى أمان كان أفرنين حبادا ماركي سعوتا حبادا حبادا ييرا يوحي ليين دادكو وأن منك ماركي سي هوياها أه إسكفرايا يقوى عيدا دولة ديدا وملتري شاقانيا لكن رجع ماشي جوجا وانيمان قريت ديرد وطا أصام شلتر وطا لشيكياش جربكا لقو ستة ستة بسوكيال وطا حبضة بابور هدي ويمادنا وحيك جل فتان دراولكا يجاندريجا لما ركوا طاو بركة للسيء منا سيريان هدي قف أسكري أي توجنا يانا مضحة وضنها أما على وشة حلوستا أمان كانوا وحيرين مركا ركس داس قطوا ومركز الدكسي الملتري إيطوبيا كسر بحي أي ماشى لك يعني وجانش أي أجهين أي هذا مركز يعني يوكل سيبتين قارن حلا يسوع على رين بالليل يعني إسكو دجال ميا إذا ما ده سي إن منك موريانتا الملتري جو وطاء ماشى لك جي أني هذا لو واحد مع سنتا أرت إذا ما ده ملتري سومالي ما قعد واحد على إيطوكي صدق هذا بعيرك إيطوكي جيران والأجاي taasina waxay dalil kugu tahay wasiirka gaashaan dhigo wax u sheeg buu maagay muxuu yiri ma taqaana war xabadaha aad iska fardhinaysan joojiya een xabad waa soo dowrsanay xabad soo dowrsanay kelmadda igi yaabisay ahay waa soo dowrsanay ayda ku lacalaya magale hata dhiri gale baraw dagaal ka dhacay saacadu socday ku dhawaad waxa lagu leeyahay askariga ugu badan ee macnihi state ka mailan شان حبضات كبدن مردين أما أفر ملاس ورد لكن حبضي بعدها قف بيكون عيسى يجى حبضان ترى بدن وحلو قلي هاي من اللي ترجع رد هاي وأنا طابر السوسي قوة ستيت كمايلان طابر كمرقاتة يعني كاي أنا قد قال كي عار عار مقالة بيندا بنجوجي مركو دعاي أو لقى سوسار أي هبر جذر لقى سوسار بيندا وأنا قد بيندا بنجوجي وحى مرقاتي كاها أناو بقول يا وباتم قاري لقى قبضني هبر كدير أول بس سعد الله سعد كان اس أوروري ما كم أورورين سعد سياسة دوا ولقى سوق بجبي أوكي
دقال كاز مركو دعي مقالد عن دحمرني سوغا قاتصان إيا برومادي فيري أسكريغا هبر قدر مدح ومبالغة توقت بس أما ودنا مدح ودنا واي يابنا أنا قاوة يابني أسكري كسا أو هبر قدر أها آر آر إيه أو بايدابا كسو ساريسي إيقو والله أه مد حتى قرب كلاغة توقت كومجر مدح واي يابني موحان ما كمبيوتر باتوقتي ما دق باتوقتي مرك إيطاليا توبرنا سوي يقانا أو مرقاتي أنا كأحي إصلا كوي حدا يهدى برا وتجا حدا سيدي لي هدر سميني وأنا قرية ووحجرة أو واحد أجا عرارة وقتي كسو صاري سي بيدا بقى برجدير أيان أجا قاب كي دجال كود عي جوب جوب بناها وني بدك مشي يقان دجال كاس دانير بقى كجري وحيالا إيجي يابي دانير داير توبرن ولغي ما اركن بام توريا ابو اورديا بام بوكسو وا عجيب داير كهدلاي لا شيغاي ماركا تاثير باي اهي داير كاس توبرن ميليتري داير لا جيران اركانو ما لكن ماركا كفتن ماركا لا يمادو عيدمدان هدا برا و جوغا او ماركيس ستيت كميلان باي دبا لا كيناي و خا لهيهي اد با لوغا بقا رصاصته او سوتا و خا وي امانكا و خيران هدو فرنا قفاي كو دحايسا شيش لك هذا هو حيران عيان رصاص بدنا مردان لكن حبضة إردان مضحة ما هوضنا هو أما علوش that's why ماركي سي حد سركال كي ماشي جوغي هبر قدرتها حمر إساقو كومقان ويسكو كات كادين عيان عيدا مضي حالي ويكا العرارين هبر قدر وحي ماشي جوغي كالبر ويسو عرارين حالي أبقال يمرصد يكو حوالله كو هري طليب توني قد شيء الدقلة أي هذا ماشي جوغة كي هبر قدرته كسو عراري wuxuu taagan yahay annagu intaan galna hadana xalay airport-ka magaalada Baydhabo shaati guduud international airport ciidamo ayaa ku bariyay xalaynimo oo aad u fara badan oo sida u toobaran oo braawo lagu soo wado marka markayse maxaa keenay dad 30 sano macnaheey xoog iyo dawladnimo ku faanaayay iyo dad markayse dawlad Soomaaliyeed aan madaxweyne ka noqonin in isku dagaal aanay noqonin oo laga cabsado hada runtii dadna xaqan waa u heeliya talaba dadkan meeshan dhirig dhaxay u joogan dawladnimo kama aha qabyaalada u joogan dadna dawladnimo iyo wadaninimo iyo dadkooday u eexanayaan marka in loo soo toobarto toobar rasmi loo soo qaato ayagana mooryaan ay meeshii geeyaan oo bari kama hadduu dhintana xisaab ugu jirin oo dhar dawladeed iyo jaakad dawladeed iyo shaati dawladeed inay geeyaan hadda taa waligeedaba jiri jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud koow uma aha laba uma aha saddex uma aha tan labaadna waxaan ku sheegayaa gudoomiye maxay ahayd wasiirka gaashaan dhiga dagaalkii dagaalkan ka horay markuu tagay baraabe ciidanka u laadlay waxa ku jirtay erey la yaab leh wuxuu yiri war wax xabadaha ilaan waxa la yiri xabad ma haysano oo caawi malaayinkii xabadaha idin keenay hadda dagaalkii jiraan ku galay oo dagaal hal askari la soo qabtay oo naftirkeeda oo Amazon oo loo geeyay ay kala soo baxeen Amazon madaxa ay ka toogteen hal bistoolada lagu dilay askarigaas digal iyo mirifle xabadihii aaway ilaa xabadaha way iska fardhiyaan markuu wuxuu yiri war xabadaha loo ilaaliyo aniga waa soo dawarsanay aniga waa la yaa wasiir saadhaa xabadaha waa soo dawarsanay noo ilaaliya marka taa waxa u cad ama ka cad in xabadaha iska fardhiyaan ayuu oo bila xisaab ay u fardhiyaan talabaad hadda digli mirafliye isku dirayaan jaashir degdeg ay qabteen dagaalkan ka dib waxay la kulmeen odayaashii digl waxay leeyeen mirafla la hadla waxa la rabaa oo sanbaloolsina sheegay oo hadda sanbalools la rabaa inuu dad laayo shabeeladoos in laga soo gooyo koonfur galbeed lagu soo daro banaadir sanbalools wuxuu sheegay banaadir isteeda la dhisaya wax maqaam la yiraahdo ma jiro dastuurku waa laga tirayaa buur maqaamnimada banaadir isteeda lagu bedelaya go'aankaasina baarlamaanka iska lahaa in sanbaloolshi gaar ma ahayn laakiin sanbaloolshi sirta hawii u sheegaya hawii wuxuu rabo ayuu sheegay sir ma qarin karaan laakiin ugu dambeyntii Sheekh Qasim Sheekh Saalax laba daqiiqo ugu dambeeya sidee ku dhacday ciidamo wata suub dhashiike SKU hubkii qaranka Soomaaliya SNA Somali National Army hubkii cuslaa wata intay soo weeraraan ciidamo meel jooga oo infantry kaliya ah oo technical
meel intay soo weeraraan in iyagii la hareereeyo say ku dhacday meeshii oo dhan laga qabsay say ku dhacday hadda waxa weeyaan dagaalku waa labo aadanow dagaal waxaa jira oo yukharibuna fi buyutihim fi sudurihim ruhba dad waxaa jirta la cabsi gelinayo oo minallaahi ah oo xaqa dagaalamaya sida baydhabo wixii ka dhacay baraawaad wixii ka dhici doona wixii hadda ka dhacay macneheedu waxa weeyaan dagaal waxaa jirta la dhaho militarigan ay aaminsan yihiin marmarka qaar qofka dhulka u xiiliya dhulka hadda adiga leedahay adaw kugu soo duulo kaa guulaysan maayo tan labaad waxaan ku soo qatimayaakeyga hadalka iiraan iyo waxyaabaha socda iiraan daraad marka la dhahay waa la soo celinayaa xiriirkeeda qamaar bay ahayd qamaar waxaa lagu xuux gelinayay sacuudiga iyo imaaraat marka sacuudiga isdhiibay waxau yidhi iiraan ha keenine lacagta anaa bixinaya ciidamada imaaraatka aloosis shaqaystayaasha oo iiltire la yidhahdo ilan iiltire ciidan diiwaangelisan ma aha iiltire kuwa muqdisho hadda ka dagaalama oo xasilinta muqdisho loo bixiyey baarlamaanka kama dib mar waxaa la leeyahay koofi gaduud mar waxaa la leeyahay bilis militaare mar waxaa la leeyahay ciiltirayaal mar waxaa la leeyahay waxaa la leeyahay hawiye group national hawiye group ama maxay ahayd wixii daari alisow sheegay maxmuudaa dhiiba lacagta oo ay qaataan ciiltirayaasha oo loo yaqaan xasilinta magaalada muqdisho marka lacagu u raadina marka lacagta loo raadinayo ayaa iiraana la yidhi imaaraadu haddaa lacagtaciidankaasi ugu dambayn yaa la rabaa in lagu qabsado qabiilkee la rabaa in lagu qabsado ciidankaas hadda koonfurtaa lagu qabsanaa koonfurtaa lagu qabsanaa qosle ayaa ku jira ciidankaas xasilinta muqdisho qosle ayaa ku jira qosleqabiilada lagu qabsanayo waayo koonfur waa dhule qabiilka lagu qabsanayo waayo qabiilada qabiilka ugu horey lagu qabsanaya waa digil digilaa lagu qabsanaa ciidankaas digilaa hadda socdaa oo odayaashooda hadla warya haddaadan hadlin hadla warya digil mirifla marabna dhaca digil hawiyaanahay dhaca warya hadday diidaan waa la laaynaya marka ugu horeyntii waxaa lagu qabsanayaa digilka mirifle ma ogolaanaya in abihiisii la qabsado hadda ma ogolaanaya laakiin digilkee wuxuu yahay dagaal ninkaaga ku jiraa la yidhi laguma guulaysto dagaalkii araareenna sida u jebiyeen digilku way ka soo horjeesteen digilka waa la iyo biimaalka saddexdaanaa lagu jiraa biimaalkoo sheegta dirta waqooyi garoo sheegta hawiye iyo jiido sheega tirkeeda waxay sheegtaan maaragtay waxay leel ka saarnahay iyo waxbay isku dardaraan iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd nimanka la yidhaahdo dabaraha oo asaga jaan mar daarood baan ahay yahay tuniyaan ah waxaan ahay maxay ahayd abgaal mar wuxuu ku leeyahay waxaan ahay gaadsan oo loo yaqaan dir marka dabaraan meesha uu ku jiraa isagana oo dhinacuu jira aan la aqoon marka nimankan sida looga takallusi lahaa ayaa la rabaa nimankaasaa qasaya meesha dagaalada haddayba socdaan urakaba way ka socotaa qoryoley way ka socotaa dabare iyo jiide iyo ma arkayse macnihii iyo gare waxa weeye shanta caleemood waa la isku diray dabare iyo geelidle madaxa laysu geliyey afgooye laakiin macnihii sow ma ahan digil iyo miriflaha oo dhan waxaa la isku diray digilka kuwa jikooyinka xamar ku ma dhihi karno waa rufi laakiin isku dirkay ku dheeraysaa iidana siyaasadeeda waxa waaye daarood in laysku diro hawiya dhexdiis laysku diro oo mar loo adeegsado habargidir loo adeegsado loo adeeg
هذا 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 دولتنا حسن شيخ محمود سياسي ده يضرب الساس أحبه اسكو الدرد ده يكون شخيصة واح كلا أيضا أي تاريخ صوماليو هي اسكو الدرد يا ماركا نيك واحا ليرانا وحو أسيس كده شكي سيناي وشيغا ماركو كله صوماليو هي الشيسة وحو وقيا موكت ماذا عوينا ماركو اسكو مريسان الله دريمن صوماليو هي الشيسة واح صوماليو هي الشيسة ميشان مقدم مجران waxa soo socda ka daran hadda waliba oo ay bilaaban doonto xabaarne iyo habar gidan hadda u bilaabaneysa koobay koob wax la yiraado ayaa bilaabaneysa mar dhaw aad iyo aad buu u mahsan yahay kaasi waa Sheekh Qasim Sheekh Saalax oo SMC inoogu waramay si toos ah